galka seefta kala baxeen xildhibaanadeenii ku adkaatay baarlamaanka oo say doonaysay baa loo ansixiyay 31 codba gacantaag cod gacantaag u qaaday meesha waa lagu kala adkaaday baarlamaankiina waxa ku adkaaday xukuumadda waa ku adkaatay qoriyi kale ee mucaaradka ahaa ee xogaa yara soo nugsanaa in waxa weeye hadii la kuuran yahay codkoodii waxay dhaaf waayeen 14 codba dhaaf waayeen baarlamaankii khaatumo ayaa gacmaha isla tageen baarlamaankii khaatumo kadib markii maanta shuruucda qayb ka mid ah qarameedka dastuurka dowladda ee si khaatumo maanta la furay ayaa xildhibaano markaas ku kala arkay duwan ansixintiisa ayaa gacmaha isla tageen waxa la isla haray absolutely ma jirto waa ujeedaa waa aragtaa arrintaas aan ka warbixin doonaa insha allahu tacaala qodobada wax laga bedelay iyo qodobada markaasi lagu kala arki doonaa waa dul istaagi doonaa insha allah muuqaalkan iga sii sheergare meel leena gaarsii waxbaas madani facebook ma kuu shaqeynaya facebook colad baa ku timi hadduu kuu shaqeynayo commentina ku tijaabi leegna saar si aad u xaqiijisid facebook inuu kuu shaqeynayo iyo in kana hadii rabayd masha allah cilad yar baa ku timid dabcan waa facebookyada dhan dad badan waxay u haystaa in laga jabsado facebookyadoodii laakiin lagama jabsan ee waa cilad farsamo weeye dabcan taasina waa taa si sheer garee muuqaalkan leeg saar oo waxa weeye follow debatekan oo sheer garee insha allahu tacaala intaas waa taa maanta waxa dhacday arrin weyn runtii dowlad tahay wallah maanta ayay dowlad ay ku haboon tahay waxa weeye dadku inay kala aragti duwanaadaan xildhibaanadu oo ay xamaasad u yeelaan baarlamaanka hoolka baarlamaanku waa arrin runtii bogaadeen mudan maalin dhaweyd waxaa la furay dastuurka ss c khaatumo ku dhisan yahay xoogaa caqabad baa yara timid maalintii la ansixiyay dadku dagaalba ku jireenoo baroyotiba lama saarinba oo aada loogama fiirsan baarlamaanku waa qalinka unbaa lagu duugay laakiin arrin badan oo xoogaa khilaaf badan waxa weeye cagajiid badan keenay baa jirta oo ah in wasiir hadduu iscasulo inaan banaanka laga keeni karin oo wasiiradii xildhibaanadii waxa weeye laga xuri karo marka si qodobka hata meesha looga saarin dastuurka kadibna marka dastuurka la furo waxyaabaha khaladka ee ku ila jira ee xoogaa aynu waxa weeye u baahan in la fiiriyo in wax laga bedelo maalmahan wax akhris badan baa socday baarlamaanka loo qeybiyey arrintaasi waxa weeye waa dareemi kartaa waa muujin meesha yaalla muujinkaasi waxa weeye waa lagu arki duwanaaday markii lagu arki duwanaaday maanta ayay ahayd in loo codeeyo kolka maanta markii loo codeeyay galka seefta kala baxeen xildhibaanadeenii waa ay waxa weeye haddii la kuuran yahay dimuqraadiyadda waa ay kala jiiteen nin walba dhibeet buu soo bandhigay marka dambena cod gacantaag ayaa loo qaaday qodobada ismarawaay uu ka dhashay wax ka mid a qodobka ah wasiiradu ma xagga baarlamaanka laga keenayaa iyo banaanka oo isku jir baa laga dhigaya isku dhex karis baa laga dhigayaa mise banaanka unbaa laga keenayaa iyo golaha sharci dejinta iyo xukuumadda hala kala saaro baarlamaanka iyo xukuumadda hala kala saaro xildhibaano kudlad ah ayaa arrintaasi ku doodayay laakiin ugu dambeyn waa looga adkaaday meesha xukuumaddu waxay dabada ka reexisay qorshaha ah isku dhexkariska oo ah in banaankana qeyb laga keeno laga keeni karo gudahana oo golaha baarlamaankana meesha laga keeni karo qodobka ugu muhiimsan ee dooda ugu badan ka dhashay qodobkaasuu ahaa laakiin waa lagu kala adkaaday golihii xukuumadda ku adkaatay baarlamaanka oo siay doonaysay baa loo ansixiyey 31 codba gacantaag cod gacantaag u qaaday meesha waa lagu kala adkaaday baarlamaankiina waxa ku adkaaday xukuumadda waa ku adkaatay qoriyi kale ee mucaaradka ahaa ee xoogaa yara soo nugsanaa in waxa weeye haddii la kuuran yahay codkoodii waxay dhaaf waayeen 14 codba dhaaf waayeen sida la sheegay 31 qolihii xukuumadda ay dabada ka reexaysay ayaa helay waxaana loo codeeyey oo cod gacantaaga loogu codeeyey in baarlamaanka labada dhinacba wasiirada labada dhinacba laga keeni karo xildhibaanadan laga soo xuli karo banaankan laga keeni karo suwaa taa qodobka waa la ansixiyey wasiirada soo socota waxa ay ka imaan doonaan xildhibaanadana way ka imaan karaan banaankana waa laga keeni karaa marka waa fursad runtii wanaagsan oo dad badan baa fursad runtii u helaya taasina waa taa qodobkaasi horta waa lagu kala adkaaday waa qodob inta kale ee la ansixiyey waxaa ka mid a in meesha abgeli ahaan baa laga saaray wixii la oran jiray golaha dhexe loogu yeeri jiray maanta kadibna loogu yeeri doono golaha baarlamaanka dowladda ee si khaatumo qodobkaasina qodobada la ansixiyey ayuu ka mid yahay qodobka saddexaad ee sidoo kale la ansixiyey waxaa ka mid a waxaa la ansixiyey in halkii la oran jiray xogeeye hebel xogeeyaha arrimaha bulshada xogeeyaha arrimaha maaliyadda waa laga saaray waxaana loo bedelay
in laga dhigo wasiirka iyo wasiir ku xigeenno insha Allah yaagaasinayaal halkii xogayahaana xafiiska xogayahaana laga dhigay wasaarad baa laga dhigay wasiirka maaliyadda wasiirka fulan fulan wasiirka fulan fulan taasna waa lagu guuleystay oo baarlamaanku si aqalbeed leh ayuu ku ansixiyay arinta kale ee muhiimka ah waa maxkamad dastuuriya in dowladda ay si khaatimo loo sameeyo oo go'aanada ugu waaweyn runtii iyaduna qaadata qodobkaasna baarlamaanku maanta cod aqalbeed leh ayuu ku ansixiyay way dimuqraadiyaddu waa soo dhaweynaynaa dadku inay kala arki doonaada baarlamaanku miiska isu garaaco isgacan qaado dimuqraadiyadda ku timid dowladnimada ku dhisan waxaan hadda codsanaynaa baarlamaanka codsanaynaa wixii hadda ka dambeeya weli dastuurku furay waxaan rabnaa qodobada qaar inaan la taaban karin oo ay xasilooni siyaasadeed aanay abuuri karin oo ay qalalaaso siyaasadeed ay abuuri karto qodobka ugu muhiimsan waxa weeye qodobka mudaxaleedka labada sanaha ee axad qaramaedka inaan la taaban karin aanay egestation usoo imaan karin muddo kordhin inaanay imaan karin qodobkaasi waxyaabaha xasaasiga soomaalidu siyaasadooda waa mudaxaleedka weeye ahay dayd weeye shanta bisha ogos meel loo dhaafi karaa ma jirto maalintii dowladda xukuumadda la doortay madaxda meel loo dhaafi karo ma jirto qodobkaas aa muhiimsan qodobkaas wixii aan ka ahayn waa inaad isla fifirisaan midda kale arinta ah qodobada markaad bedelaysaan sida dastuurka uu sheegaya khaatimo waa in guddi loo saaraa guddi hoosaad iyo soo kasoo shaqeeya oo aan inti markiiba lasoo mamnuuqo markiiba gacantaag yaraado dastuurku waa waxa dowladnimadeenu ku dhisan tahay weeye waa in aada si dhuifoon looga waxa weeye baaraandegaa oo looga waxa weeye akhris badan lagu sameeya dabcan waa in dastuurka aynu ku dhaqanaa dastuurku waynu ku dhaqanaa oo dastuurka aynu waafajinaa ficiladeena dabcan marka qolyaha saaxiibada waxaan leeyahay ee waxa weeye qodobadan mucaaradka ku ahaa ee maanta meesha looga adkaaday waxaan leeyahay isu soo adkeeya kambeyn sameeya baarlamaankii waxa weeye dhexgala waxa weeye adee la kuri kudradii nin weyneed ee dhowr ilaa ka dhimanaha hadda maanta way kala dareertay war ogahay waxa weeye adee la kuri dimuqraadiyadda weeye aqbala ogolaada wixii laydinka codbato waa inaad ogolaataan oo tahriiraysaan taasna waa taa wixii dadka dan u ahna in lagu kala arki doonaada ma aha waa in isku aragtii laga noqdaa dabcan intaasan qoraalka muuqaalkayga ku soo gabagabeynaynaa aad baan u mahadsantihiin alala maanta khaatimo dowlad tahay mar haddiiba xildhibaanadii ay haddii alla kuure kukala arki duwan yihiin sidan ma aha waa sidan weeye waa sidan waxay leeyihiin bay ka kala jeedinayaan wax reero kale iyo meelo kale ma kala jeedinayaan khayr badan sii sheeg kale muuqaalkan loofta leegta sheerta followda haggiina weeye iyo subscribe-ka.